kuso dhawaada tukanka Enzo Home oo ku yaala xaafadda Edmonton ha moogaanina oo ha ka maqnaanina welcome to tukanka isaga Manteto waxaan joogaa dukaankii Enzo Home ee oo aan laga sheekeyn karin alaabta taala ee alaabti ugu dambeysay oo Turkiga ka soo baxday ba hadda la keenay oo aan laga sheekeyn karin waliba alaab badan oo free ah ayaa la dhiibahay oo wal baabuur baad ogeydeen laakiin hawluhu waa ka badan yihiin hadda baabuurka bal waxaan rabaa waxyaalaha ay free ga ku bixinayaan inaan wax idinka tuso oo idinkaga taataabto ku soo dhawaada hadda waxaan tageynaa meeshii alaabta free ga ah baan idin tusaya alaabihii aad friiga ku helayseen waxaa ka mid ah bal miiskan eega quruxdiisa alaabta friiga ayuu ku jiraa haddii uu qofku 2500 ka badan iibsado alaabta uu helay ayay ku jirtaa waa u sii soconaynaa bal aan ku kalaartana idin tuso joodarigaaga weyn ee sariirta dhabalka ah oo adiga wadaadku ku seexatiin haddii ay maxaa la yiraahaa joodarigeeda aad keentid xataa midkaas weyn oo raaxada ah oo midka yaroo kaleeta ah waxaa lagugu siinayaa 50% ayaa lagaa dhimayaa sheekadu caadi ma aha barkimooyinkan haddii hurdadu ay kugu xumaato xagga barkimooyinka ah xataa kuwa aan baad free u heli karnaa haddaan ka sii soconno xagga barkimooyinka waxaa kaloo jira duufeedyadan baad xataa heli kartaa oo firi ku helaysaa aad iyo aad u raaxada macaan oo aan laga sheekeyn karinin duufeedkaasuna waa la helahayaa waxaa intaas ka sii daran oo aniga iga cajabiyey waxaa iga cajabiyey joodariga kan oo aniga laftagaygu aan haysto haddii aad joodarigaaga duugga ah aad soo celisid oo joodariga kan aad qaadanaysid 50% aa lagaa siinayaa joodariga kan aad buu u raaxo badan yahay bir kuma jirto dhabarku u fiican yahay aniguba waa ka qaatay xal sidaan u seexday kama aad sheekeyn kartiin runtu sida ay tahay waa alaab aan la arkin oo la maqlin ee ku soo dhowaada dukaankan anigu waa fajacay bal idinkuna ila fajaca waxyaalaha aad heli kadhid waxaa ka mid ah makiinada dharka lagu dhaqdo makiinada cuntada lagu samaysto makiinada cuntada lagu samaysto makiinada dharka lagu qalajisto iyo miiska qadada oo kaleeto iyo waxaad heli kartiin telefishin alaabtu waa badan tahay qaarba xoogaa baan idinka tusin doonaa bal horta intaas ii sii haya waxa kale anaa idiin sheegaye waxa ugu qaalisan oo aad reyn kartid ood ku badin kartid waxa weeye weliba baabuurkii aan hore idiin tusi jiray ee yaabka lahaa maasha allah idinkaa yaabi doona sanadka ka waa yaabi doontiin baashaala idinkana waa laidin baashaalinayawaxaan kaloo weliba rabaa soomaalida inaan ugu bishaareeyo 200% baa awal ay ahaan jirday oo percentis in laga dhimayo 200% hadda laakiin 10 kalaa lagu daray 30% ayaa laga dhimi doonaa lacagta oo percentiska marka hadda waa kaase bal idinkaa wax arki doona hal yimaad meesha walaalaheen aan soo caawinay iyaguba waa na caawinaane ku soo dhowaada Enzo Home waxay ila tahay wax kale inaysan iskugu kaayo harin wax alla wax aad reyn ka dhiin waa idiin sheegay waana idin wada tusay marka haddee waa isku imaatin iyo alaab iibsasho marka intaas hana kala gaadho waa anigoo ka soo jeeda qolada tan Enzo Home nabadgelyaan idin leh bye